كدب روبكي جوجا او كدي ان حريا قحوتيغا دداب كينيا يا سبب ان نظافه دار او دليدي او نشانتي عذره كلا دوان ايدو سوق وين اي حاجه ديرنا اي انت بدن ددكا كغنعسدايا يا اي ان كو بيو وسقد بوهان غوب كاست بروبكاس يا سيدي عاديا بسبب قساره شل دوينيا ايدو ما تب بدن كو غري بالان ما هيروين كدداب سو وجهد عذر كداعون كا يا اسبيتالده هيادها يا بوخدافين كمنان دد اي عرور يا ولي بددكا ووين يا سامين كوالد cudurka daacuunka sida arkaysaa meesha u daasan tahay waabku ka baxaa hadana waa soo galaan dadka wax nadiifinaya mala ciid wax ku shubaya malahan marka waxaan u sheegaynaa dadka ku shaqada leh hay'adaha qaxootiga oo hal saaran inay arrimaha wax ka qabtaan marka ugu horeysa aanan salaamayaa sidaasaan isku ognaaday waxaan ku noolahay xerada qaxootiga xaan dheer aad ayaa roobkii wasaqdan iyo jidka iyo biyaha aad dadku dhibeen xitay hay-adaha waanu dacwoonay way sawireen waxba kama ay qaban dadka ganacsatadiina wax dadaalka may samayn xanuunaa ka dhalan karaa hadda dadku aad buu jiran yahay waxyaalaha ugu badan ee hadda xerada ka jira waa xanuun ballaar iyo shuban inta way u jiran yihin dadka ugu badan hadda goobaha caafimaadka jooga cisbitaalada jooga dadka ugu badani xanuun bay qaban ilmuhu ha u badnaadeen dadka waaweyn ha u badnaadeen hargab malaariyo shuban intaba waa la sheegay marka hay-adahana haddaan u tagnay run ahaantii wax dadaalo ay hadda wax ka qabteen ma ay jiraan wayna og yihiinoo way sawireen waxaad arkaysaa hilibkii oo iyo wasakhdii biyihii oo dhinaca isku hay waxaad arkaysaa caanihii iyo wasakhdii oo dhinaca isku hay waxaad arkaysaa ceeshadii la cunayay ama hudheelada ahayd oo dhinaca isku hay intuba dhibaatada wax weeye xanuunay dhalin karaan wayna dhaliyeenba wayna u jiraanba hata haddii la eego kala bar dadka cusbitaalada ku jira waa shuban waa malaariyo waa qufac iyo hargab isku wata ama ilmaha ahaadeen ama qofayn ahaadeen qofaan mar xanuunsan naxdeen ma laha maadaama arrinta ay jirto suuqa bulshada uu ka dhexeeyo maxaa marka bulshada ama ganacsada qaxootiga maxaad la wadaagi lahayd waxaan la wadaagi lahayn in bal haddii hay-adahu aanay wax dadaal ahayn oo aanay waxba ka qaban karin inaanu dadka iyo ganacsatada ahi aanu isu tagno xitay waxaanu isku daynay inaanu qarash ururino oo aanu annagu lafahayaga u dadaalno oo aanu annagu lafahayaga wax u qabsano taasina cinnuume ay suuragelin waayo dad dowladda ka socdaa jooga hay-adaha jooga wax kasta oo tallaabo kasta oo jidka laga qaadaya waxay u baahan tahay inaad u soo marto brogaraamka dowladda ama hay-ad marka haddaanu xitaan isku dayi lahayn inaanu lacag urursano oo aanu nidaamkan wax ka bedelno waxaa caqabad ku ah oo aan dhici karin in ama dowladdii lasoo maro ama hay-addii lasoo maro si kastaba ahaata ma aha markinka horeytii cudurka daacuunka saameyn ku weeldhada xeryaha qaxootiga dhadhaab iyadoo qadar allana ka jirta balse sidooyan dadka roobabka daacuunka inta badanba biyaha wasaqa meelaha ka jira inay sababayn mukhtaar xasan telefishinka caalamiga SBTV degmada dhadhaab